waraa mursal waa seexanayaan sagaal saacbar meel uu socdo isoo kici. Okay, anna waa seexan rabaa sagaal saacbar hurdada iga soo kici. Saa sagaal saacbar aad ku soo kici. Okay, abtay sindir abtay leey. Allah, meeshaan kulan walaal billaah. Maxaa kaptanka qaldan ala wiil ha abu. Ii qoolo wana xaqo. Haye bay. Oore Arman. Maxaa bay idin saxna? Idi idi bay qotana askarane tinga walantaade. Haa bad waa uu sunu dib saxa. Haadi murum badan iyo saaxiib anaga aamusno. Bismillaah. Ba ba abtaa. Haa. Abaa ona yaa abaa waa uno aan miska cabay kaadiya dhaqtar u wada waay maalintaas cabay haye asxaabey diyaarad way ka xirtaa suumankii in xirtaa waraa suunka ma xirtaa diyaarad way ka xirtaa waa waalantaas suunka saaka guriga ku soo xirtaa waxaa ku bara doontiin sidee sidee rasiluuna sidee tiktok la isticmaala waxaa tiin ciisada wayna maatay maamul waxaa ii geysaday oo kala kacsan hadana maamul ada iskuul kala kacsan marka adeeg saas oo dhaqanaya abu arman xaartaba waxa afar xabo moosa iyo shukulaato diyaar waay sinjir dirisana muqta baana ka dhido iska qaad waxa la hadanto uf niyan ka la qabsi dheera ani ma ku dhay gadi abu bacay ku soo rid moska ama iska kaas ka qaadanaya saan ku qaada baa ee lacagti kale baa lacagti turade abu debu ku qor lacagtina ka qaadan jiray ogtahay rana deen waa iska rafay lacagti turan baa digi iska dhig dhig meri sambuse meri agadam filmle gambana uje wiil ka tusin romantic jilno yor dibe ishq ho gaya meri kilo abay hey hina ku sheegay araba maxay sheegtaa abay meri waxa uje la waxa isku qalqaloodiyo sidee aan saaxiiba leeyahay ha ku soo lumin inta ka bax baay boorsada dhulka taal boorsada ku sheego yaa leeb soo iPhone 12 Pro Max kan adaa hadiid ahaan kuu kan ii gudoon haye thanks sharafow thanks allah hay maanta iPhone 12 Pro Max waa taa ku kal kacdee ha hay way ii kal kacdee hal sawirna ma ka qaaday adii naya urka ay ku soo yeelay haddeerta igi qofka urku yeelay ada iPhone 12 ku markaa wad qofkii gadi muu diinan ur qofkii yeel maxay weediine urkii iPhone goos ku qaatay igi wareeji subhanaka ya adi balile eega yaabkan gebda halka arin waa ila fiirsatay na umaleena anaan rufiyaan nimku jir in surkii u dhiftaa kaabsana wax joomalaan ninna hadda aragtid oo lacag geysto ma kibir badno ma labis badno ma shukaansi badno laakiin ninna hadda aragtid shukaansi badan kibir badan oo labis badan oo sanka ka hadlo oo meesho galan aas ka bixi karin waa nin shiide dumarkana ma ka haro dantiisana ma ogaado wallaahi waxa ka cabsanaa rag Soomaaliyeed adduunyada shiid inay ku dhameystaan aakhirana cadaab waxaan rabaa inaan iscaateeyo jiima gali rabaa $3,000 oo baahanahay okay dib malahan $10 hadda ku tuura magaalada tag qofli furi isoo gud ay way laakiin sabab qofli furi ugu dirtay adiga jiim u baahnid laba bilood aad jikada ka xira adaa caatoobi doonta oo caliyo hal naaga naftii kan saxo inaas ku furaa rabaa ildum malay u tali weysay ha niyo war fur naaga fur awal ko furiyo waxaad istaalka ma kashay ha waay dhibti waa furay walaa waa fur waa fur rubiya badda ku jiray naagaha naagaha badda kaliya 8 naagood oo kugu soo aadeysay war furniyo naagaha oo kugu furiyo haye nimankii naagaha isqabayna kala fudud ku soo dirsan miya adag baa ku soo dirsan wariya ma hada doona hada doona hada doona haye nimankii kale waxaad asiga siya wariya maya tiktok ta tiktok la ku arko la tiktok ka fursad tiktok daawo ma la ku dhawraa baa hay ayban oo limuqlo yaano
سيدا شو سيمانا اني بمانا الله قفتان قرحنا سيدا شو سيمانا هاي ابا ابو ولد يو كريم فير الليدي رابشيرو كال قبدا واديك هاي بوس ماشي حقك نادي ماشي حقك نحال دكان اي قد مديدينو نك دكان كي قد انتو جوغا بوسك ماشي ناوي بوسك ماشي ناوي هاي واكنا محاكا عابيا دكان كان نمقي ميزمي غواي ابشر ادي ما دكان قدير بتيت نيو عدد عاد كاتا دكان كان بقول كنو دولار واي اوكي كلا بحو دكان قصو فراقية انا نيك دكان كاتلا لجرانو هيا هيا صبح هذي معانو افرا الهي كوبنينو واركاس مري بيا انا مسي ايضا واشاك كلا والو اموهو وفر يا ورانا أبا نعبت ماركن أبا أنا ماركن لكن مركي ورد مزباني سيامة خاضي أو سيام وي مخمتا أبو ولي يا أما أنا ما عاديز كيدا يا لعبتي لي تمواتنا به معلنا الأروري أو علنا مو علنا أو علنا مو علنا أو علنا مو علنا Hey babe, are you free tomorrow? No, I'm expensive every day. بولوي بابا كو جعلها وحنا ما يستشيد اهي حمالي اسكا انو غورسدنا وا ربا لحد ادي راين كدله غور ريركنا ايغا دعيه نشيد رانكا يا كدعي واو بس در علي صاحبي عيسى كو غوني عم بالي الله ودي مليون بختيان سيب كو غولش غولش يا سلام شيد ما انت ايغا دمبهش جعلها غور ما دمينا غور ما دمينا يا هو جودا نن شيد اي ككوري نيامي هاي ابوي هاي انا وا كسبه ادي ما كسبتي وا انا ما كشوبني وا كسوبا وحان شوبو هي ما تغانيني ميا المسمى اخراتي وحو ما لو كسبان كبي كبي هدوء زندقي هر بل يا وجا دار يا وايبا بدنا نجو ابو القشنك واونه بحي